أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسر دواذا والكابين ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو وراركي ودن بهي وهابين مجمع سوق ليس خوضة بحساسي هاي نصو سعودة فضلاً نلاتشوك مدحوين فرماجة أو صدن عشاء أو كليئة أو هارتي إسلامركا سينا هدي وديد الدور الشدا madaxweyne farmaajo maxaa dhici kara wariyahan ahay oo faal ka qoray hadii madaxweyne farmaajo uu diido maxaa dhici kara dalka ama gaar ahaan magaalada muqdisho boob bili loo qos dagaal sokeeye mise dhig halkaas fara badan oo ku daata laga bilaabo maanta oo qamays ay madaxweyne farmaajo waxa mudaxileedka rasmiga ee xukunka dalka uga harsan 30 cisho ama bil kaliya ololaha doorashada madaxweynaha iyo midda kuraasta baarlamaanka sidii la rabay looma dareemayo kaaga darana in dalka doorasho aaday xilli fiican looma dareemin إلا حد مقدش iyo gobolada dalka maadaama caqabado dhanka doorashada ay taagan yihiin ilaa iminka madaxweynaha qaranka mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ku xarbinaya sidii xukunka dib ugu soo laaban lahaa kaaga darane taas waxay sii cusleysay walaac mucaaradka ee doorashooyinka ay ka qabaan waxaa jira muddooyinkii dambe dad baraha bulshada habeen tiris ka bilaabay oo inta u dhiman madaxweynaha xilkiisa sugi waysan isla markaasina maalin kasta tirinaya oo maxaa dhici kara haddii doorashada la aqbali waayo 8 Febraayo 2022 mudane madaxweyne farmaajo ayaa looga cabsi qabaa in doorasho xoog ah uu galo si uu mar kale xukunka u sii joogo balse beesha caalamka ayaa hadda ku jirta halka gaarista qalalaasa doorashooyinka ama inay doorasho xalaali halkaasi ka dhacdo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa yididiilo ka muujinaya in jubbaland iyo puntland aqbalaan go'aanka uu ku gowraco si doorasho loo qabto haddii 9ka febraayo 2022 la gaaro iyadoo madaxweyne iyo baarlamaanka dalka lahayn waxay dadka qaar u biro tumanayaan afgambi iyo boob hase ahaatee lagama fikirin burburinta dowladdii gacanka iyo wixii laga dhaxlay oo dalkeena weli kasoo kaban la yahay 30kii sano la soo dhaafay bili laqo aad geysata dalkaaga waa dembiga ugu weyn ee aad galayso ogow hanti aad biri ka dhimanayso maxad ugu aakhira iyo halaag adduunyo beelaysa ku darso oo dhinacyada xukunka hadda haya iyaguna uma naxayaan sida la sheegay shacabka soomaaliyeed balse danahooda gaarka ahi ayay ka fiirsanayaan doorashada iyo inay dib ugu soo laabtaan hogaaminta dalka si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo haddii uu dalka isku dhejiyo islamarkaasina 30 cisho kadib uu halkaasi doorasho xalaal ah ku qaban waayo waxaa macquul ahay sidii lagu qancin lahaa ummadda soomaaliyeed iyo mucaaradka ama qof kasta oo daneeya siyaasadda dalka si kastaba ha ahaatee ma u naxaya madaxweyne farmaajo dalka in uusan qalalaasa dagaal gelin mise uma naxayo jawaabtaasi waa iska fududdahay oo madaxweyne farmaajo haddii ay daacad ka tahay uu dalka u naxayo mar hore ayuu doorasho qaban lahaa islamarkaasina dalka ayuu sidaa ku badbaadin lahaa afeef xurmadani calan sida meediya kama turjumaysa ee waxay gaar u tahay aragtida wariyihii warbixintani soo qoray dhinaca kale golaha wasiirada soomaaliya oo maanta ansixiyay hindise sharciyeed muhiim ahi shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo guddoominayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka xanuunka safmareynka ahi warbixinno ku saabsan safaro shaqo oo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay ku tageen gudaha dalka iyo dibaddiisa ansixinta hindise sharciyeedka xajka iyo hindise sharciyeedka habka maktabadaha soomaaliyeed wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaan dhiga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda amniga iyo howlgallada xasilinta dalka waxayna tilmaameen in guud ahaan ciidamada qaranka ay u diyaarsan yihiin sidii loo sugi lahaa amniga xilliga dalka ay ka dhacayso doorasho dalka ka wada dhacdo golaha wasiirada ayaa ugu mahad celiyey shacabka soomaaliyeed doorkooda xasilinta dalka oo muhiim u ah horumarka laga sameynayo amniga wax ka beddelka hindise sharciyeedka habka maktabadaha soomaaliyeed oo soo gudbisay wasaaradda waxbarashada ayay goluhu ansixiyeen iyadoo sidoo kale la meel mariyay hindise sharciyeedka arrimaha xajka oo wasaaradda diinta iyo qafta ay golaha u soo gudbisay golaha ayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan laba kaclaynta caabuqa safmareynka ah ee wasaaradda caafimaadka oo ugu baaqday bulshada soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ahi lagana fogaado wax walba oo ka qayb qaadan kara faafinta xanuunkaasi caabuqa 19 wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradda cadaaladda oo safaro shaqa ugu maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa golaha uga waramay guulaha laga gaaray safarkooda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah qara xog gano maanta ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya mas'uulkii ka badbaaday qaraxii muqdisho maanta oo la ogaaday qofkii lala damacsanaa wararkii ugu dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac xoogan oo geystay gaadiid ay ciidamada asluubta wateen ayaana la sheegayaa in la qarxiyey waxaana lasoo sheegayaa in taliyaha asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan uu halkaasi ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada hodan cabdikaafi yuusuf nuur ayaa saxaafadda u sheegay in afar qof ay dhinteen waxaana ku dhaawacmay shan kale oo askar u badan gaariga uu qaraxa haleelay ayaa ahaa cabdibile balse baabuurka taliya mahad oo qaraxa lala rabay uu ku xigay cabdibilaha islamarkaasina halkaasi uu ka badbaaday sidoo kale mooto bajaaj darawalkeedii waday ayaana la sheegaya in halkaasi oo u geeriyooday qaraxii halkaasi ka dhacay al-shabaab ayaa durbadiiba sheegatay weerarkaasi qaraxa waxaana lasoo sheegayaa in ay askar badan ku dileen qaraxaasi sida ay warbixinta ku sheegeen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreeya qarax noocan oo kale ah oo ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada muqdisho qaraxyada noocan oo kale ayaa waxaa lala eegtaa saraakiisha iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee mara wadooyinka ka mid ah magaalada muqdisho islamarkaasina qarax ayaa loo geliyaa wadooyinka dhinaceeda dhinaca kale hindiya oo safiirkeedii kenya usoo bedeshay soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee hindiya ayaa safiir cusub usoo magacowday soomaaliya sida ay shaacisay wakaaladda wararka ANI qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka hindiya ayaa waxaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay dr firander kumar bawl oo bedelaya danjirihii hore ee dalkaasi raahul oo tan iyo diseembar 2018-kii wakiil ugu ahaa soomaaliya kuna shaqayn jiray dalkaasi kenya dowladda hindiya ayaa sheegtay in safiirka cusub uu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ahay wuxuuna ka soo shaqeeyey dalalka kenya romaniya iyo moldova dr firander ayaa haatan ahaa safiirkii hindiya u joogay dalka kenya waxaana loo magacaabay bishii agoosto ee sanadkii 2020-ka iyada oo sababta loogu soo wareejiyey soomaaliya lagu sheegay inay tahay inuu yahay waayo arag sii xoojin kara xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dowladood ee soomaaliya hindiya sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha dibadda hindiya shaacisay in safiirka cusub uu ka degi doono nairobi halkaas oo uu horay uga shaqayn jiray safiirkii ka horreeyey danjire firander kumar bawl ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gaaro magaalada muqdisho si uu waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ugu gudbiyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo soomaaliya iyo hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir soo jireen ahi oo dhinacyo kala duwan leh sida caafimaadka waxbarashada iyo adeegyo kale dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo la kulmay musharixii labaad maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga gurmad dr cabdinaasir cabdulaahi maxamed kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida dalka sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaare rooble ayaa shalay gelinkii dambe madaxtooyada ku qaabilay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta waxaana ay ka wada hadleen tabashada la xiriira dhanka doorashada iyo sidii loo xalin lahaa maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble in uu la kulmo musharaxiinta madaxweynaha ee tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka si xal looga gaaro waxaa la filayaa haddii macquul ay tahay inuu la kulmo xasan sheikh maxamuud sheikh shariif sheikh axmed iyo rag kaloo badan uu ku jiro ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeyay ee xasan cali khayre calan sida meediya uga imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid